السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقبديني وإذ سو سلاميسا إن أمد بالصومالي يد ملو الباتشوكتان وحايد الله يا هاي إن قف كستابا إنتي حلقي وتهاي إن دور نمو وناكسنا دي دور كوتهاي أنا قصدين وكالتو الحمد لله رو روب أيا مانتن ودأي جو وفي عينيها إن كستو مارك تحوغا ير أن حوغا مانتن يرن أحسن هاي مانتن een waxa waaye salaam kadib waxa raba maanta ina waxyaabo badan idii sheego oo naftayda maanta iyo aniga iyo sheeydaan aan soo kala gaarnay inaan sameeyo een wax kala ma aha een fiidiyowga waxa raba qof walba oo islaam ah ama qof walba Soomaali ama qof walba fiidiyowyadeeda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inoo maareeytay aa u geysaan iyo waliba dadka youtuberada ah ee youtuberada isticmaalaan een marka horta maanta saak marka soo kacay jadwal ku soo kacay hadaba ay idu weyna jadwal kale ayaa ku jira een asigaas aan wato maanta ina waxaan rabaa adinkana ilaahay inuu garab galo adinka ducaa igu duceysiin ilaahay maxaan ku raadayaa yesuu martay igu naxariisto dimdaaf la iga dhigo la caafiyo adinkana ilaahay da caafiyo een waxaan rabaa maanta inaan go'aan ka gaaro waxa intaas sano ku jiray oo maartay aad u xumaay een kulleyto ilaahay wuxuu raali ka yahay ma ahayn si kasto xataa oo dhaho maartay qofka fankiisa edab u leeyahay ama ebki fankiisa saas u yahay wuxuu kulleyto ilaahay raali ka yahay bataata ma aha een maanta waxaan rabaa inaan sidii sheego inaan bataatan wixii la dhahay fan ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso hees aan qaado ama meel aan ka heeso ama maxaa ku raadayay hees dambuun qaado inay bataata halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigaan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa iyo waliba ka fiican hadday ii suurto gasho insha allah een fankiga hadda kor waa idii sheeg waxaan idhaahdaa fanka waa ka baxayaa mardhow laakiin maalinba maalin bay kuu sii dhiibaysaa maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay wuxuu ku leeyay maya ayaan iska yara joog kadib waxay maya meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso lacagtaadan iska haysayso iska gurguro kadib waxwaa ayaan markaad joogto iska dhaaf intaasu sano anigu fanka mar hore ayaa nacay laakiin maanta alxamdulilah xilligu ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go-day weliba si cabsiile uga soo goda ayay tahay sababaha jirana idin sheego een waa idin dhahay een fanka waa ka baxayaa laakiin waxaan rabay qofku horta naftu kulama tashato naftu tii aheyd kulama tashato maanta yaad joogtaa beriya lagu wadaa adduunka ilaahay maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay waxay adiga saacado ka hor adiga ay aheyd markaa soo kacay wiil baa isoo wacay wiil markuu isoo wacay ugu yiri iblaahi mataqaanaha gabar waxaale meeshiina joogtay meesha aniga ka heesay geeskeygii ku ciyaaraysay ilaah baa ku dhaartay anaa heesay iyadana geeskeygii ka ciyaaraysay gabadhii ayaa dhimatay ayay ugu dhahay wallaahi wabillaah watallaahi waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn waan aamini waay waxaan ku yiri warma gabadhi markay meesha xale ka soo baxday dhimatay maya hadday dhimatay xaggee ku nimatay gabadhu waa gabar walaasheena waa gabar dad badan ay yaqaanaan een ilaa hadda aniga beenku diima sheegayay gabadhi waxaa layidhi jirkeedii waa googo-ay een ma la arkayo ilaa hadda aanuun aaminsanin qalbigeyga aad buu cabsanayaa wuxuu cabsanayaa waxwaaye waa wacay xitaa wiilkii waxaan dhan nambarada ii soo dir wiil kaleto oo meesheeda imaan jiro dadka keenkeeni jiro taksiila ilaa hadda wiilkaas magaciisa waba saali ii sheegaya laakiin anay muuqiisay inaan garanayo waa garanay saali igu dhaa laakiin magacii maybe dad badan oo ani waxaa jira aan muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin laakiin gabar aan caadi u garanay ayay aheyd een waxaa la horta ilaahay uu naxariisto adinkana usoo duceeya waxay aadaa la yidhi nefasha een nefasha ay usii socdeenaa la dhahay markay usii socdeen waxaa la yidhi gaarigii iyagay saaraayeen walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaraay way ka degteen bal fiiri malagumuudka ilaahay bal fiiri qof markuu dilaayo siday doontaba u dilay laba qofood bis baa waawar kusoo hareen kuwa kale gaari kale raaceen gaarihi kale markay raaceen isla daqadiyaa layidhi gaari kale hataa ku yimaaday wiilkiina wuu googo-ay gabadhiina waaba la arki laayaa layidhi ani ilaa hadda ma ogi horta ilaahay run kama dhigoan qof dhintana sooma laabto
مدو كوبات لكن واحد قرعني ونقطي وان اهد ونحي وان اهد وحماضي وحواي شلق حلق اني ميشي دي جوكت اولي بقرب كيك عياريسي مانتنا الاوف صدي بالفيريا كبدا قفل باب عمل كيسو آخر لتقا ياس وارون لكن وحاجرت وحيا بقر سلامر كيب محا إيسو صورمي حا إيسو صورمي أنيجي كمان مر ماشي سيم أنا أنيجي أكترم أنت سوق فوض أنا إيه ما ده فيديو إذا حلو أتم بيسوق لي سلا فيديو كمان كان سوق لنا وكسارة هي سي برايف ده لي وحواي وأول ترتري إن وحي أن أنيجي هيس قاعدة أي كوتشري يوتيوب كيجا وان إسكت ترتري أول بوح بدن كوميجر يوتيوب كراجع وصهاري يوتيوب كراجع إيه كترتر أيام ده وكاتر ترى ويري إن وحن كلو ربع أنيجا وان نحي وحن كنا حي أول بفن كم ومر بين هبين كستوان عبس ذا هبين كستو وحن كعبقة نيوه وحن فهم وهبين كي مالنت دوت كشكت فيل إن ما هن إن أنيجا هبين كي مالنت سدا عاد وآه هبين كي وكعبس بدن هاي مركا سكستبها أهاتي waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesiga ugu jiraan qofku doonaha ahaado qofkii fiidiyowgeygan arkay bataatan inuu fiidiyowgeyge heesteeda ee YouTube-kiisa ku jirin meel kasta oo ku isticmaalo iyo hadii kale bulis waxa aad ka codsanaya walaashin is ka codsanaysa inna bataatan iga tirtirtaan heesiga oo dhan maadaama aniga aan fanki go'aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray قصي أيام وتا قفك أنت فيديو جي أنا أركو أو يوتيوب كيس هستي إذا كسي استعماله أم سيجشتو أقرية دون معفنيو إلهي بقى لا طابت كيلة إلهي بقى طابت كيلة هيز دمنا اللي بموجة ما نقول بابا وحن استهاي ترى قدن إله بقى بحشو فن كي هستي هست يفن يبلايو بحال عك يسوع قيل لها إلهي وحن كبري ومركز تنا عن كبري جل عندي جل إلهيو ترى قد ملك لا تيجسي ما أنت إن أم بتهاتن أم فن كي يسوع جبن جبي دمبنا أنا ربنا إن أم كسول لابتو مل aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin heesna inaan qaado ilaahay baan ka magagalay ilaahay tiida ay rumeeyo aniga shaydaan waa dagaalane muddo badan aan dagaalamayne muddada aan dagaalamayne waxa way iga xoog badnaa jiray bukaas wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helaayo meelaha fanaanimada ah wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay inaan helaayo lacagtan u baahdo fanaan hadaan ahay oo fanka ah ku jiro ma fahantin laakiin marka maskaxdeedii ilaahay aan niyadeeda gashay israaqada ilaahay buqba meelo ku siiya intaan haddu ilaahay ugu soo siinay maanta niyadeeda waxa ku jirta inuu meel kale ilaahay iga siinay adinkaan i daawanayo hadda raydna u daawanayo ayaa isiinayo lacag ma fahantin every video asoo geli aad daawatiin lacag aan ku helaya fanka marka muxuu i tarayaa natin wuxuu i tarayaa mala business yaraan sameysta ilaahay i barakeeyo waxyaabo badan aan sameysanaya fan marabo qofkii heesteeda shalay markaan soo galayay waxa ii geysatay shaydaannimo iyo aqli yaro maanta the more aad sii weynaynaysid the more aad sii xumaynaysid waa laga fiican yahay waxaa fiican qofku markasta uu sii weynaana garaadkiisa sii badanaayo gudkana waad usii dhowaanaysaa dad baa wax isleyn dhalinyaro nimada markaad weynaad ka tabadkeen yaa ku og inaa gaarisid markaa weynaato aniga waxaa idinka baryayaa laba wax laba wax waxa waa midda koobaad inaad ii duceysaan oo ilaahay iigu duceysaan wax ka qeyr qaban fanka inuu isii oo aana dibtan buugu soo laaban shaydaan iyo aniga aan meeshaas ku kala joogno fanaanimada keliya shaydaan maa waxyaa badanaa shaydaannimada shaydaanku waa aragteen qofaan dembi gelin ma jiro hadda ka bacdina dembi ma gelaayo ma dhahaayo waan gelayaa bil aadan ah laakiin mid ilaahay ii yasiro oo aan ka toobad keeno mar walbaba allah iiga dhigo midda labaad inaa fiidiyowgeyga u sheer garaysaan qof walba oo youtube-kiisa heesteeda ku jirtana aa raboot ku qabataan hadduu uka bixi waayo xitaa allah ka dhigay youtube-ka raaga runta idii sheegaya hadduu ka bixi waayo qofkii aaqriya adduuna macfinayo qofkii heesteeda sii daawado oo sii gashto oo shaqo kasii raasado oo israaqad ka raasado oo views ka raasado macfinaayo anigaan hadda soo idilama jijibxayn waxa waliba iigu daran halkan waxaan rabaa fariin inoo ugu diro daar cali soo koob
daar abdulla cali suu heesay youtube-ki ku jiro bataata waan youtube-ka ku jiro waan bataata ka saartaa hadda koorna aanu fanka ka bixin oo fanaanimada markan intaana ka bixin heesii aamada xiga qaawnaayeen ayaan fariina u qoray waxaan ku yiri iga saar heesaa bataata madax xiga qaawan yahay mid ta kaleeto qof kasta oo hees aan leeyahay arko inta i jecel ee wanaagiga jecel ee maanta ku faraxsan in wadada aan qaaday ee islaanimadu ay ku jirto waxaan ka codsanayaa bataatan qofkii iga saaray waa inaad iga report garaysaan weliba maahane weliba inaad sida aan u cafinayni inaad adiguna u habaartaan oo igu habaartaan inuu wixiga xoog hadduu ku haystana xoog allah ka qaado haddaba waa idiin sheegay shalay fanaanimada markaa kusoo galaayay qof aan la sheergareeyaayo ama dhahaayo ma jirto maanta fanaanimadeyda aanaan soo galaaya kanaa sameyna kanaa sameyna intaa idinma aqoonin man adigna ima aqoonin laakiin maanta waa ay taqaaniin qof kasta oo youtube-kiisa heesteeda ku jirto waxaan ka codsanaya inuu ka saaro ama mid hore haato ama mid dambe ha haato ama wax haato fiidiyooda kaleto oo hadalka ee qofka raba ha qaato fiidiyo hadlaa dhib ma laha laakiin fiidiyo hees ay muusig ku jirto oona heesayo raali kamihi fankana waa iska dhaafay ilaahayna waxaan ka baryaya mar dambe inuu isigu celin israaqadaa ka heli jirna meel fiican ilaahay kale iga siiyo intaa codsi iga tahay ma fahanteen aniga iyo shaydaan iyo fisqi iyo dadka meelaha aan warmeelahan ka heesaya intaasoo qofooda madaxiiga ku imaanayo lacagay kusoo galaayeen waan wada caweyneyni waa wada farxayna laakiin waxaan iskugu imaanayna ma aheen wax maxaa la yidhaa wanaagsan waxaan samayn karnaa meelo waa iskugu imaan karnaa adoon lacag kaabixin adoon lacag maxaan ku raadaa dhiibin adoon heesayn adoon ciyaarayn meelaan iskugu imaan karno waa jirta aan kuwada sheekaysan karno kuwada qaraaxaysan karno kuwada farxi karno oo walaalahayga aan kuwada kulmi karno kuwada sheekaysan karno dad islaamaana dad walaalaanahay laakiin no more mar dambe ma dhacayso mana dhici doonto inaan meel dambe ka heeso ilaahayna ka magagalay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida fanaaniinta hore inta fanka ka baxay kusoo laabtay inaanan noqon niyadeydana maanta kuma jirto mana geli doono shaydaanka intaa ilaahayna ha iga haayo iisoo duceeyo bedel qeyr qaba ayaan rabaa fanaaniinta kale ee ku jirana waxaan u sheegayaa maanta waa nooshahay biri waa dhimanaysaa markaa dhimatidna koo su-aalaha lagu weydiinaya kamid tahay heesaa waa ka toobadkeynaya fanaan kasta ku jirto wallahi niyadiisa aniga waa hubaa qof kasta oo xumaan ku jiro wuxuu isku tala jiraa inuu maalin un ka toobadkeyn doono laakiin maalinta ayaa ku gaarsiinaad garantiin magu haysatiin waa salaamantihiin maskiinta inaa xamed aheyd videogeed waa inaad ii sheer garaysaan waa inaad tustaan dadka heesayga daawadana waxaad ka codsiyayga taa kuwaas kuwa heesayga daawada codsiyayga taa waxaa idin leeyahay ha daawanin waa idin baryayaa kuwa ay ugu jiraanna haddaad iga saari weyso waa kuma cafinaayo ani waxaas waa iska daay waxaas waa iska daaye bataatan waa iska daaye waxaas waana salaaman tihiin waxa waaye israaqadna qeyr qabta oo ka fiican ilaahay ay sahlo youtube-kaas anuu saan u asturan haddaad iisoo fadhiisto oo maxaan ku raada idaawatiin waa lacag xalaal ah sida ila tahay haddaana qof isku dirin haddaana dad caynin haddaana dad la xumaynin haddaana xumaan ka sheekinin kuleyto sidaas ayaan umalaynaa culimmadana waa weydiin doonaa insha allah waa mahadsantihiin jasaakallah khayr ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbo aniga inuu ilaahay sidau wadada wanaagsanna wada tuso waxyaabaha badan aan iska dayna dembigu maaha heese keliya waxyaaba badan ayaa jiro aniga businesskayga ilaahay inuu ii barakeeyo youtube-kaygaas waxaan kuraa ku shaqaysto oo aana xumaan idiin soo gelin oo wax xun haddaad igu aragtiin waxaad igu tiraahdeen qaali waxaas waa wax xun adigoon icaayin oon xumaan iigu soo gudbin maase jahaan waxaad igu soo gudbisiin walaal waxaas ma fiicna qaali iska daa haddaad dharkaa qaawan xirta ii sheega waxaad ugu tiraa dharkaas ma fiicno iska daa haddaa aragtiin wax xun aan gadaayo waxaas kuleyta maanta kuma tali jirayna wax xun gado laakiin walaalahay ayaa tihiin walaashiin ayaan ahay maanta aniga kale dembiga waxawaaye lima qoraayo dadka ila daawanaya wax xun aan soo sheergareynaya ee ii sheergareynaya ii leegareynayana way igula jiraan dadka heesaa dhegaystaa kuwa qaado waa seema la yidhi marka adinkana waxaad ku boraarinayaa waxyaabaha xunaad sheergaraynaysan iyo heesaa inaad iska dayno fanaaniinta gabdhaha iyo wiilasha fanaaniinta soomaaliyeedna waxaa leeyahay fanku wax heer laga gaara ma leh lacagta adduunka haddaad ka heshid xitaa meelna kuma gaartid meelna kuma gaartid been idiima sheegaayay intaasu sanaan ku jira fanka maalinna wax aan ka faa'iiday macnaha lacag maanta dhan aada cunaydood aada wax ku xirinaysa aada inta sameynaysa aada inta geynaysa ani waxaan isdhihi jiray
إن لعقتان أتست فمل كاجي أديق أو باهن إسك استعماله وحان سميسته لكن ما أنت يوتيوب كي لعكي لك راء إن برام شديد بسنس كي كلا أن سميسته إلهي بركيو أدينك أي لعك سيا أديك أي دنك استجرب كستيج تاعي فنان نمد هيست أدقو داون جرتين أما إن ماله أن كي هيست جرنا وحوا يوتيوب كي كان كي لايا قلبت حق أدي جر أنت إذا كجش كينا يا مفانتي هادات كلن كي جو حيستين meela isku go'i maani inaan aan ka wada sheekeyno ku wada farxi karnaa oo anagu dad caayn ku wada sheekeysan karnaa anaga dadka masaakiintaas wax ugu qabal lahayn iyo waxyaabo badan ee diinteenaysan u horumarin leen inaan ku tala jirno dad baa waxa leeyeen qaali hadda sheekay noqonaysa kan waay dad wax sheeqnimadu lagu sheegay waa adiga afkaaga laga amaan helo salaadada dukuto gurigaaga joogo reerkaaga dhaqdo waa intaas ma ahan inaan aniga maanta aan dhaho in dugsi heebilaan galay hadaan galan wax xun ma aha laakiin muhiimadu waxa waa fankiya waxaan noostay dheer wallahi inaan bidin sheegin xan qof kasta uu sheegayaa maanta hadaan meel tago waxaan tama qof baan xamanay qof walba anoon heblaayay heblay heblay dhaynin qof kasta oo afkayga magciis ka soo qaaday iska kay cafi anna cafisa ayatiin ilaahayna waxaan ka baryayaa wax xun inuu ilaahay iga dheereeyo waan noqdo qof iska caadi ah oo idinka camal ah mid kale wax kale oo idinka cusinaya meel hadda isku aragno fanaad qaaliladan yaan lay dhihin magacaygu waa qaaliladan waxaad idhi kartiin qaaliladan waxaad idhi kartiin qaali axmed laakiin fanaanadeena hay dhihinayna bliis fanaanadiina miyihi maanta waxaan ahay walaashiin miskiinta ina axmed aheeda ahay miskiinta ina axmed aheeda ani ahay ma fahmi hoseen miskiinta ina axmed aheed ayaan maanta idi ahay biridii ahay biritan bani inay ahay qaaliladan waa idhihi kartiin laakiin fanaanadii bataata inayna dhahdiin marow waa mahadsantiin jasaakallahu khayr haliisu duceeyo gabadha walaashay ee dhimatana maanta ee weliba aan aadka uga naxay shalay qofkii agtiida ka heesayay ee maantana iga hooseeyo wallaahi waa wax aan aad uga naxay sababta waxaan uga naxayaa waa fahmi kartiin qof walbaana ha ku duceysto maalin sad wanaagsantaa maalin lagu qalluuci karaa laakiin maalin walba waxaad ku duceysataa daqiiqad yar allah ka dhiga waxaad ku duceysataa inuu ilaahay kugu duwo toobada toosan adoo toosan u dhiid qofkaa wuxuu yahay qofkaas qof xun waay qofkaas arunaar ama dhihi kartid fahmaysiin dembigeenu wuu badan yahay fanaanimada dembi ka badanaa jiro kaas ataa allaha iga cafi inta dembi aan galay ilaahay baan cafidka weydiisanaya adiga idinkama weydiisanaya laakiin ii duceeya fanaanintii naga horreeyey ee kuwii dhintay iyo kuwa maanta ku jira ayagoo weyn wax waaye na u duceeya qof kastoo islaamana u duceeya soo ma aan fahmin جزاك الله خير وما هسنتهين وكاسا يوتيوب كي وحواي سبسكراب لابا لقدهو هل إيش شير قريو يوتيوب كي وحربا شالي مركان فنان هاي إيمان تون فنان هين دفرين كي بدحي إنو نقضو إنا نمان تك الله فلسريو دي آت شالي إبو تاقيري جرتا فنان نمدا مان تو واحد إبو تاقيري كرتا ولالتي نمدا هذا جعيلك ولالتي نمو قفكي سي برسنالتي إكو جعل أما سي عادي إكو جعل وقفك وناك آغا جعل مفهانتين شلي هاداد فناني مي قداو جرتي اما آد او تاقيري سي مانتو حيو تاقيري كتا ولا شادا جساك الله ايان ولا شادا ايان احي وما تسانتهين وحان كوري فنانين تكالي سي داد بادن ايان جرو او نيدو دكو جرتو اس امن سن فناني مي دكلي انا سراقة دكو هلا ايان لكن انا تستين مانتا انا محان كورا دا ان كل ليفل سراي كرو oon ka waxays badnaa oo youtube kay ku fiis badan karo oo ka like bara karo oo share oo ka subscribe badnaa karo ma fahantay waana mahadsantihiin everyday waa idii soo fadhiisanayaa markan waqti helab waa idii soo waa sheekaysanayna waa wada qaraaxaysanayna filmaan waa idii dhigi karaa film waa soo jili karaa filmku wax waa hadaan isqaawinin oo xumaan idii soo gudbinin oo wax caadi idii soo gudbinaa filmku dambe kuleeta inuu yahay muumalaynayo waa hadal hadalkuna heesta ayaa xaraam eh hadalku haduu wanaagsan yahay uu yahay filin caadi aniga odagaygaba odagaygana waxa waaye markasta waxaan dhahaa heese dambeyaha duubin mar waraaba ku dhahay heese video aa duubin hadduu duubana kulita asaga ikhtiyaarkiisa laakiin anigu waan u sheegay filmaantaada iyo aniga asagoo maanta idii soo fadhiisan aadika badan ama aniga idii soo fadhiisto intaas waa waa mahadsantiin khayr allah hadi siiyo ducada ii soo kaba walaashayna iyo wiilka dhinta iyo qof walba maanta islaam adduunkan ka tegay u duceeya kuwa hore u tegan ilaah u naxariisto kuwa maanta dhintana allah u naxariisto kuwa noolna allah u naxariisto ilaahayna u wada naxariisto jasaakallah.